أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نقوع صبتهاي مع السنين كسو دواد ورك صبحنيما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نقوع صبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داور كيو كتن بيئي وصبحنيما وقميس أخوذ بحساسي عينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عبسي حوقن او كجرت مقالد مقدشة يرى دقاق عيدن او لقد دريم يدولايد كمقالد مقدشة هسا آتي شركتها هرمودي الدهاب الشيل او دقاله او دكالب حي مقدشة إلا وريديو كاتلسان روكتا قناعسيق الصومالية ديا ورباهين توشيغي إن شركتها هواوين ايكا هول قلم مقدشة اي دقاله ويا لي اي ديبادة قيسان ايان ما داما اي كبقيان إن لغو بوبو عولاد لفيلايو إن ايكا دعادو مقالد مقدشة ما داما حالد لسكو حالد حاليس ايكا جرتو سياسة دالك الصومالية كون سغال بوغل سغال شانكي اي اي ايد مركي عيدا مدي داعدو وها مدحويني هوري صوماليا لاو نحاريستي محمد سياد بري اي بوبين هانتي دي بانكي قدحكو جرتي حدن اللفيلا يو سيداس او كالي مادام مقالد مقدشة لغا سو بوحيي عيدا مكو بيل اهي مدحوين فرماجو كواسي ودون اي اني مدحوين فرماجة دفاعان هسا اهاتي مشترحين تمعارضك ايا ايغان الدولايد كمقالد مقدشة عيدا مدابع سن كسو غيهين وحا جوك سدي دمان مشاريع دي لغو مالجي لني مقدشة او اي فولي نيين بانكي يدا دالكا sabaha ahaatay sidoo kale degada magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa shirkadihii waaweynka ahaa waxyaabaha ganacsiga ka soo dejin jiray inay gabi ahaanba qaarkood ay yareeyeen wixii waro ku soo kordho xaaladda cabsida leh magaalada Muqdisho shacabka soo wajahday fadlan dib ka daawo calaamada media dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo shaaciyay kharashaadkii ugu soo xaroodey taageeradii uu shacabka Soomaaliyeed weydiistay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa soo bandhigay kharashka ay ku tabaruceen dadka taageersan xisbiga wadajir tan iyo markii uu si toos ah taageero u weydiistay ummada Soomaaliyeed شنتي بشان عبد الرحمن عبد الشكور ورسم او شرحان حلك مدحوينا صوماليا يا اسك صدو باي موقال او شعبك كوي دي سنيي اني سيان قرش او كو غلو دو رشاد دالك اي لابكوني كوي لباتان كلا فيلا ياني كدعضو موقال كلا او اسك صدو باي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم وحا او كو شيغي ان لعاق دان كنتون كون او دولار اي سو غارتي تاس او دادك تاغير سن اي كو سو shubeen accountigi iyo lambaradii uu soo bandhigay todobaad ka hor ayaan dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ay na taageeraan dadka Soomaaliyeed si togan ayay uga jawaabeen baaqeenii markii aan fiirinay bangiyadii iyo lambaradii waxaan soo xarootay lacag dhan konton kun oo dollar waan u mahadcelinayna dadkii nagu taageeray lacagtaasi ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame isla markaasina fariistay xarunta ololaha ee xisbigiisa isla markaasina taleefannada ka jawaabay dad Soomaaliyeed ayaa soo wacay isla markaasina sheegayay ama ku farxayay in uu la hadlayo musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasame sidaan oo kale ma laga yaabaa inuu sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhici karto inuu sameeyo maadaama uu ka cabsanayo in shacabka Soomaaliyeed hortooda yimaado dhinaca kale kulamo looga hadlayo khilaafka doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Galmudug kulankaasi ayaa labada mas'uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka uu marayo gaar ahaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee aan wali la isku fahmin sidii loo xaqiijin lahaa in wada ogol iyo in wada tashi lagu xaliyo musharrax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawi waxa uu kula dardaarmay in uu kaalin lixaad leh ka qaato sidii isfaham degdeg ah looga gaari lahaa doorashooyinka dalka kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashada dalka isla markaasina khilaafkaasi uu salka ku hayo guddiga doorashooyinka dadban oo midowga musharaxiinta ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil ka tirsan NISA iyo sidoo kale waxa uu culays xoogan uu ka taagan yahay ballanqaadkii uu sameeyay madaxweyne Farmaajo uu ahaa in gobolka Gedo lagu wareejinayo Axmed Madobe hase ahaatee khilaafka ayaa iminka waxa ugu adag gobolka Gedo iyo sidoo kale guddiyada lagu muransan yahay si kastaba ha ahaatee ismarwaa xoogan ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Muqdisho markasta shacabka Soomaaliyeed isha kor ayay u hayaan maadaama ciidamo la isugu faanayo ay saacad kastana dhici karta in halkaasi dagaal uu ka dhaco isbuucyo ayaa u harsan kursiga madaxweyne Farmaajo isla markaasina mar haddii la gaaro 8 Febraayo madaxweyne Farmaajo doorasho qaban waayo halkaasi wax waliba ka filo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo doorashada ku wareejiyay in hadda koor Sacuudiga ay soo diiday isla markaasina kamid ah ururka ictisaam isla markaasina ah shaqaale kamid ah Fahad Yasin xafiiskiisa ka shaqeeya ayaa iminka waxa uu ku wareejiyay barnaamijkii doorashada filo Soomaaliya qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in howlaha doorashada iyo dardargelinta loo xil saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Roble Cabdixakiin Xasan Ashkar ayaa mas'uul ka noqon doona howlaha isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda dowladda
goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga howlaha la xiriira habsami u socodka doorashooyinka. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo uu dhowaan ra'iisul wasaare Roble ku dhawaaqay in la gudagarayo howlaha doorashooyinka. Cabdixakiin ayaa ah wiil u shaqeeya Fahad Yaasiin, horeyna uga tirsanaa ururka Ictisaam, waxaa horey loogu magacaabay safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa soo diiday Cabdixakiim ayaa in muddo ahi ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, isla markaasina sababta ay u soo diiday Sacuudiga ayaana si weyn loo sii faahfaahin. Hase ahaatee, in muddo ay waxa uu ka tirsanaa safaaradda Qatar, waxaana shaqadaasi siiyey Fahad Yaasiin. Lama oga sida loo dardargelin doono doorashada aan weli bilaaban oo khilaaf ka taagan yahay, iyadoo aan laga heshiin saddex qodob oo muddo saddex bilood ka badan u xayiran doorashada federaalka Soomaaliya 2021. Cabdixakiin Ashkir oo horey u soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo waqafta ayaa dhowaan loo magacaabay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha markii dowladda Sacuudiga ay diiday inay aqbasho xilka safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga oo loo magacaabay 2019 uu magacaabay madaxweyne farmaajo, isla markaasina gebi ahaanba Sacuudiga ayaa ninkaasi soo celisay, sheegtayna in ninka lagu soo bedelo. Si kastaba ha ahaatee, ma noqon doonaa nin cadaalad u shaqeeyo, mise waa nin u xaglinaya Fahad Yaasiin iyo farmaajo? Tani waxay muujinaysaa khilaafka jira inuu sii xoogaysto. Dhinaca kale, xog culus wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya Master Masfin oo maanta la dilay. Ciidamada Itoobiya ayaa goor dhow shaac ka qaaday in wasiirkii hore arrimaha dibadda dalkaasi Simon Masfin lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. General Tesfaye oo ah madaxa qaybta daadkureynta ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in Masfin lala dilay madaxii hore ee abaabulka baarlamaanka Itoobiya Asmelish iyo wasiirkii hore ee arrimaha federaalka Abay. Master Ayalo ayaa sidoo kale sheegay in shan sargaal oo kale oo rayid ahi iyo saraakiil ciidan lagu qabtay howlgalka ay ciidamada militariga fuliyeen, sida ay ka soo xigtay wakaaladda wararka Itoobiya. Masfin ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda intii lagu guda jiray howlgalkii ay ciidamada Itoobiya ku soo galeen Soomaaliya 2006, xilligaasi oo ay kula dagaalameen maxkamadaha Islaamiga ahi iyo shacabkii muqaawamada. Waxa uu xilkaasi hayay 1991 ilaa 2010. Waxa uu ahaa mid ka mid ahay xubnihii ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Male Sanaawi, iyada oo lagu sheegi jiray inuu ahaa maskaxda hagta labadaba waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreega, maanta ayaana halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, musharax Daahir Geelle oo shaaciyey arrin yaab leh uu qoorqoor ku yiri. Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor uu si markaati leh u shaaciyey in uusan dhexdhexaad ahayn, hadda kadibna aan dhexdhexaad lagu tilmaami karin. Runtii, madaxweyne qoorqoor waxaan ka rabnaa inuu noqdo dhexdhexaad, laakiin wuxuu inoo sheegay inuusan dhexdhexaad ahayn isagu. Marka dhexdhexaadiya aan dhexdhexaad ahayn, waxaa hareer mari karta guusha Axmed Madoobe, annagoo aad u xurmeynayna. Waxa uu si markaati leh noogu sheegay arrinta socota in uusan dhexdhexaadka ahayni, marka dadka waa inay nala fahmaan natiijada ka dhalan karta qof aan dhexdhexaad ahayn. Aragtiyo waan isdhaafsanay, laakiin isma aanan qancin ee waxbaan isla soo dhaweynay. Cabdicasiis Laftagareen ayaan ku niri xiriir samey oo la xiriir maamul goboleedyada Maqan. Sidoo kale, waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay la kulmeen ay ka ballan qaadeen in go'aankoodii ay dib ugula laabanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay la xiriirayaan madaxda maamul goboleedyada Maqan ee Jubbaland iyo Puntland.